haddaan in yar ku daro intii ay luul xasan mataan ku hadlaysay afkayaga garabka niyucid ee la midoobaya xisbiga kulmiye, haddaan in yar aan ku daro heshiiskaygii waan dhammaystirnay oo waan dhammaysanay qodobadiina waa tii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad maxamed kaahin uu idii akhriyey. Insha allah inta kale ee detailskana ama sidaan u kala saaxanay heshiiskuna wuxuu dhici doonaa insha allah markaan xafladda qabanno kubiirista. Laakiin waxaan isla qaadanay maanta maadaama ay dalka abaara ka jiraan oo dadkuna ay dhibaataysan yihiin inaanu xafladaydii weyneyd aanu dib u dhigno, oo maanta awal markii hore ugu talagalay inay 24 bisha dhacdo dib baan uga dhignay. Waxaan ilaa inta abaaraha laga baxayan waxaan go'aansanay inaan dadka aanay habooneyn inaan damaashaadno oo aanu xaflad weyn aanu samayno anaga u fulayno dadkayaga. Si maantana hawsha inoo taalla kulligii waxa weeyaan xisbiga kulmiye iyo qaranka dhanba Soomaaliland sidii loogu gurmad lahaa dadkeena ay abaaruhu tabaaleeyeen ayaa hawsha koowaad ay tahay.